أولا وحن عيدا أضحايا درادة الدرايا سلام يا همبليو ومدري هير سوماري لان ملك ستايتشوك تو كارها وحن الدرايا مدحوينة جمهورية سوماري لان هي مرودي سا هي قلا وسير هدبا هي قف كستوم السوق هير سوماري لان كا وحن لي هاي تقبل الله منا ومنكم إلى هاي أنا قاعد بولو عيدي ودحدا أين عيدني waxaan kala ka hadlayaa waxa ka warhayseen dagaal ba ka dhacay shalayto qorilay meel la yiraahdo dagaalka waxaan ka xunnahay waxa lagu laayay dad shacab ah oo abriya oo berika ah ayaa lagu xasuuqay waxaan ku eedeynayaa dagaalka inay ka qayb qaateen ciidamo Puntland ka socda inay ka qayb qaateen oo waliba tigniko xoogan watay ayaa dagaalka shalayto ka qayb qaatay waxaanay laayeen dad shacab ah oo Soomaaliland meesha ay ka dagaalameen waxay ahayd gudaha Soomaaliland ayay ahayd marka arintaas waxaan u aragnaa qaran ahaan guud inay ahayd arin fool xun in dalkayga gudhiisa laga dagaalamo dadkii shacabkayagana aan lagu laayo way dhici kartaa inay istilaan laba beelood oo daris ay way inay istilaan waa dhici kartaa laakiin fool xumadu waxay tahay in ciidan soo gurmado oo gaalkacay garow ka soo kala baxo oo u laayo dadkii shacabka ahaa ee reer Soomaaliland u laayo anagu ka qaran ahaan marka hore waxaanu direynaa baaq ah nabadgelyo ayaanu direynaa waxaanu labada reeror ee halkaas isku haya deegaanka waxaanu u direynaa baaq nabadgelyo dawladda Puntland waxaanu u direynaa hakadeeso shacabka reer Soomaaliland dagaalka ay ku hayso iyo dalkayaga xadgudubka ay ku hayso labadaba hakadeeso ayaan u direynaa waxaanu dirnay oo xalayto kaamba baxay laascaanood ciidan fara badan oo ciidanka qaranka Soomaaliland oo saaka gaaray ciidda hore ee saaxdheer iyo qorilay gaaray oo waliba ilaa 4 guuto ciidanka qaranka aba baxay oo gaaray annagu haddii Puntland u soo dirtay ciidankooda inay kulayso dadka reer Soomaaliland annagu ciidanka waxaan u dirnay in ay dadka walaalaha ah ee deriska ah ee halkaa jooga inay heshiisiyaan oo ay nabad dhex dhigaan baan u dirnay waxaanu kala u dirnay hadii ay dee arkaan cid ku soo xadgudbaysa qaranimada Soomaaliland de waxa weeye gacmaha laaban maaya hadii arkaan cid ku soo xadgudbaysa xuduudka Soomaaliland ciidanka qaranku gacmaha laaban maaya ee waxay ku qasban yihiin inay dagaalka galaan hadii arkaan dad shacabkii reer Soomaaliland ee halkaa deganaa oo la leeynayna ciidanka Soomaaliland aan gacmaha laaban maayaan way ku qasban yihiin dagaalka inay galaan marka ay difaacaan marka anagu marka hore laakiin waajibkan u qaadanayna ka mas'uuliyad ahaan waxa weeye waxaan doon u dirnay ciidanka inay nabadgelyada ilaaliyaan dadka shacabka reer Soomaaliland ilaaliyaan hadday jiraan dad walaal ah oo labada dal ka soo kala jeedaana inay nabadgelyo dhexdhigaan baan u dirnay ciidanka Soomaaliland waxaan kaloo tacsi u dirayaa dadkii shalay taalka ku geeriyooday oo dad fara badan xaqiiqatan ahaa 14 qof baa ku geeriyooday guud ahaan waxaan ka tacsiinayaa ummada reer Soomaaliland oo dhan baan ka tacsiinayaa gaar ahaanna waxaan ka tacsiinayaa qoysaskii ay ka baxeen ayaan ka tacsiinayaa waxaan leeyahay iyagana Ilaahay naxariistii jannada la siiyo dadkii dhaawaca ahaa laba qaybood baan u kala qaybinay qaybi waxay taalaa isbitaalka Laascaanood bay yaalaan qaybina isbitaalka Burco ayaa lagu daweynayaa imika kulli dawladduna waxay ka qaadanaysaa qayb weyn ayay ka qaadanaysaa mar walbana waxaan ku celcelinaynaa oo ugu baaqaynaa dalka nala dariska ee Puntland aynu ku midowno oo ku walaalowno nabadgelyada iyo xasiloonida iyaynaan ku midoobin in waxa weeye shaqaaqo la abuuro ama dhib la abuuro ama xadgudub la abuuro iyaynaan ku midoobin waxaan idinku yeerinaa anagu walaalnimo iyo darisnimo aan idinku yeerinaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan gudoomiye intaanad ka bixin raisigaaga waxaa jirta waxaad noo sheegtay in maxay jiray ay ciidamada Puntland soo galeen meel Soomaaliland xukunto oo gobolka Sool ka mid ah isla markaana ay ka dagaalameen oo dad ku laayeen maydan ka warhayn markay soo galayeen ciidamadaasi deegaanka ay soo galayeen isla markaana ay shacabka leenayeen ta kale marka xaggan waxa u badan ciidamada Soomaaliland baa u badan ciidamada Soomaaliland miyaanay ka warhayn ciidamadaas soo gaaray meeshaas
horta markii hore meesha uu dagaalku ka dhacay waxa weeye waa xadka u dhaxeeya Ethiopia, Somaliland iyo Puntland waa magaalo qori la leeyahay oo xuduudka ku taala een ciidanka jamhuuriyadda Somaliland een way jirtay in ay maalin dhawato deegaan ku lahaayeen laakiin een waa ka soo guureen oo dib ugu soo noqdeen meel la yiraahdo Karin Dabiil weyn bay ciidamadu dib ugu soo noqdeen ilaa iyo Gambara ay dib u soo degeen marka shalay to kuma isugneen ciidamada Soomaaliland markii halka dagaalku dhacay een ciidamada Puntland waxa ku dhow meesha Burtile iyo magaalada la yiraahdo Gaalkacyo ayaa waxay u jiraan 60 km ama 40 km wax ka yar bay u jiraan marka sidaas ay ku yimaadeen oo ay ku xasuuqeen shacabka reer Soomaaliland ciidankii Puntland sidaan ka warhayno wali goobti bay ku sugan yihiin kamay bixin way joogan laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay dalka Soomaaliland gudihiisa ka baxaan oo ay ku noqdaan anagoo darisnimada walaalnimada dhowrna wali inay ku noqdaan dalkooda ay dib ugu noqdaan baan dhowrayna haday ka noqon waayaan de ciidanka qaranku waa la diray way baxeen madaxweynuhu wuxuu ku amray in ciidanka qaranku ay ilaaliyaan shacabka reer Soomaaliland inay ilaaliyaan xadka xuduudda Soomaaliland ay sugaan oo ilaaliyaan gudoomiye aan waxa sheegteen ciidanka Soomaaliland baxay aan ciidanka Soomaaliland baxay haatan ma gaaray deegaankaas haddii ay isa gaareen ma is hor fadhiyaan ciidankii Puntland way gaareen ciidanka Soomaaliland xaqiiqatan shalay baa la amray in ciidanku guuraan oo jananku ciidanku amray marka way waxay ku sugan yihiin saaka jiidii hore ee dagaalka ayay ku sugan yihiin laakiin inta aynu ka warhayno wax shaqaaqo oo dhacay ma jirto ciidanka Soomaaliland laakiin marka hore arrinta ay ku socdaan waa arrin nabadgelyo iyadoo la kalifa mooyaane kuma socdaan arrin dagaal kuma socdaan waxay ku socdaan arrin nabadgelyo ciidamada Puntland marka ma laba beelood oo deegaanka wada dego oo ishayay soo kala dhex galeen oo beel kamid ah raacay mise labadii beelood oo ishayay ay labadii walaay may ee waxay ciidanka Puntland waxay sameeyeen laba beelood oo isoor fadhiyay oo shaqaaqa ka dhaxaysay bariyaha sida ka waraysan meesha cagaaran iyo inta la yiraahdo qoriley ilaa saxdheer ayay u hiiliyeen qaybtii ka soo jeeday Puntland beeshii Puntland ka soo jeeday ayay u hiiliyeen ciidankii Puntland soo raaceen oo ay dabeedna xasuuqeen dadkii reer Soomaaliland ee halkaa deegana waliba may lahayn dadkii dagaalka ku jiray waxay laayeen dad shacaba oo magaalada tuulada gudaheeda iskaga sugnaa deegaanka waxaa jeertay in deegaanku yahay deegaanku gudoomiyey deegaan xuduudaba oo 3,300 deegaanba ama dal sawa xawayan waa deegaan gaar oo Soomaaliland in may ee waa deegaan ay Soomaaliland gaara oo laakiin ay maro xadka hore ee xadkii loo jiray xuduudka aad taqaaneen ee Ethiopia Soomaaliland bixiyay laakiin magaalada saay qoriley waa deegaan waa magaalo ka tirsan dalka Soomaaliland ka tirsan maaha magaalo raacsan Puntland sifadu ima karaan ciidan aan Soomaaliland ahayn markii deegaankii Soomaaliland gudaheeda ay tahay waxaan aqoon kartaa waxay noqon kartaa waxaan idin sheegay meesha ciidanka Soomaaliland inaanay markii hore deegaan ku lahayn maanta ka hor deegaan kuma lahayn marka meel xadka aan way ahayd oo aad u fog marka waxay ku yimaadeen maadaama iyagu ay ku dhawaayeen asbaabta daraadeed bay ku yimaadeen ayaga oo waliba tigna ka fara badan oo ay ku hubaysan yihiin wataa way gudoo maadaama arrintaas dhacday oo arrin foolxumo ay tahay in ciidanaan deegaankii Soomaaliland ka soo jeedeen intii goobta yimaadaan ay xasuuq geystaan in ciidankana marka goobta ku maqnayd oo la oran karo ciidanka goobta ka maqnay arrintaa kaliftay in maxaa idinka qorsheysan ma ciidan fariisina ma moogu sameyn doontaan goobta si aanay arrintaas dib u soo noqon maxaa idinka qorsheysan talaabo waxaan qorsheysan in ciidankii Soomaaliland uu guuray imika waliba ciidan la hadlaba guuray oo waxaan idin sheegay la afar guuto oo ciidan la guuray waxaan noo qorsheysan deedalku dalkii Soomaaliland in marka daw maaha marka hore in deetuulo kasto oo Soomaaliland ciidan deganaado laakiin maanta maadaama ay u guureen oo ay halka degeen ciidanku waxay ku yeelanayaan fariisin rasmi ah oo ciidanka Soomaaliland leeyahay ayay qoriley iyo saxdheer labadaba ku yeelanayaan dib nooga soo noqon maayo.